السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا شيء سف بيوتو يعني إيه ورا مسيتهين مفتك ورما دائما وحيدين راح أقرأ على هذا وأختي وحيدين إما أنا دائما لدين كذي كتير لكن كان يسكي هي مال مهن عاد عرير إيه والنقطي بلنا ورا إيدين كبحي أقرأ على هذا كو طلبان وحربا إنا إيدين شاكو بروغرام إن شاء الله وحب لا بينا سيد سيدي هو رسيك الدوان إن شاء الله ما أنتو حنك هاللي دونا قيبتا سابونتا أن إذين هو رشاحي أو آدوان أكسن وأنا إذن ده المقر عادين شاغي قيبه هيدا كل دوان هدا قيبتا ويكام خمطهي مركا هدا إلهي رعالي فالنقضة وحاربا أنا إذن تسو سيدي أي عد وبشقين إيسان قعمها مركا إذن كبير رعالي قيبي هنا كل دوان إن شاء الله كرمنا صابون توا تعيدين شاقي كل جرب حيد الله يسبح وناس أنت سو جيدة إذا كرالية مركب حارة وهد إله رعال كان نقد قيب تان لنا إلى عرتها صابون تان يدو آن فرينا واتن غير صابون تان بتقول ملة طلبات من حارة إنا بوشي كي كراول علي ضدك حساسية وما لها ضدك سكين كود very dry أو في عندها مركا أني قيب بان أصمية قوني أمركا قيب تحيي وكو خصصتهاي ماانتي دادك إبعتد أيكا هايستان قعمها فرها مدو قيب يربان إذن تصيح هدي إله رعالك النقضة صابون تنا ودكيه ليسان مين كسأي جوبتان مدى لبعض نخرى إنا إذين شابو إقرال أهدر قبيرا قوا أن إذين شايا دونا يهدي إله رعالك النقضة قيب كستا أي عدرتا إنا كهيشان لستيقا hortiis ayaan ku qoray nambarada marka halkaas ay ka heli kartaan oo sidoo kale faa'iido aan isla never believe because anaga waxa noqota 68 in the morning early morning ee noqotahay marka saabuunti waatan qaybtan waxa ka sameeyneysa daasad marxad ayaa kisiibaysa wad fureysa ka bacdi waxa soo qaadanaysa saxan yar oo nadiif ah insha Allah bahasha carrot ka lagu jaraa wad dareemi kartaan ba ila tahay mid labaadna قبلها إسعادية وقادي سعادية وكتغي يجركو ضدعيف نقضي أنو تغابون تواكوش يجعنا يسي إسكين كي أودا قالي سي مدوغو قلفتا أنكوري بيكوس أيغو حيكا عرريان وحي أهيد مدوغو ترابا بلان مركا هدو إله رعالك النقضة قيبتا سيداسة أسامين كرتان هل كانوا بتكو حيو كرتا لكن دين عانا كيوان أكسن فيري أولا ليه بسانكو سامين أيو It's not taking time بدن كاما قاعدة نينسو ساسا بهيسا كبعدي وطوريسا كبعدي لولا حكا كاسكاليسا ساسو نقونيا سادو عرقتان سيدة كاروتكا واحد قاعدة نيسا مايت الورد بيها ووتر كا قاعدة نيسا واتكشويسا واتكتغيسا ويسا مركا قادبوشي انت عربتا يوز كرين كرتا واحد يوز سمين كرتا واح بضن بعد سمين كرتا واح سمين كرتا واح aad u weyn caagada buuxin kartaa daarta laba xaba qas kartaa sida dhalbaana kala ku shuban kartaa oo wax dibaato ah marka aniga hadda xalayaan sameeyo the water dadka Soomaaliga aan ku aqoonin biyaha wardiga waxa sameeyaan water flower english lagu dhaha water flower wa ismeel fiican bay u sameeyaysa saasi u jilcaysa hadda aragtaan wad arkaysaan bay ila tahay saas u jilcaysa oo aad bay waxay u noqonaysaa sida ma aragtay carrotka oo kala ah oo si aad u fudud bay noqonaysaa waxaan rabaa inaan u sheego ragga timaha xiirta oo qaybta timaha ka xiira oo nabraha ka soo baxa please waxa sameysaan marka xiiranaysaan way idinku fiican tahay laana odagayga ku tara gareey it is so lovely why saabuunta aan qofku xubadan bay haynaysaa haduu laba xabbi afar xabbo uu ka qaato فاطمة أستراليا حبيبتي أبو سلامي سهر وصلاح سلام عليكم صباح حبيبتي إيه ورسيتها إيه ورسارو أوه ماي جاد ساعتها وسوجي تان أنا أحس لها جاست الضوء دي عن نذن ما عرفتي عن ال عن وقتي إس كهادو من سأقول لي أنا عنك ستة مورا ويوحي إيه قدام هذا مركا بليس يقرا على هذا صابون تسعة سنين قنسة مركا قبلها ولا على هي وقعمود آد ومذو مذويهين أما أي دايرتي تربضنو مدو هالكا كساري وحسا ماينيسان صابونتا
biya qand oo kulul oo kale oo biyahaasa ba muddo wax ku haynaysan gacanta marka muddo badan gacanta aad ku haysaan yaas salaamtik gacanta gelinaysan gacanta marka aad gelisaan ay muddo ku haynaysan way radaysaa marka ay rado waxa marinaysan saasa u marinaysan waxaan tusayaasii yaro very easy ah idinku ay la yaabi doontaan oo aad moodaysaa midda labaad body oo dhan baa marin kartaa waxaa marin kartaa all the body-ga midda labaad waxaa ay ku ogaataan ilmaha dry skin-kooda xasaasiyadda leh saabuunta oo caadi ah baad ugu dhaqi kartaan la'aana saabuuntan oil badan bay leedahay waxaan ku dareemay marka aad jirka ku dhaqatid dry ma noqonaysid qaliil ma noqonaysid samsam soodo oo xabiibta samsam dayman marka gacmaha markaas aad ugu dhaqataan ila waa radiseen marka hore soo maahan aad xoog u marisaan oo aad gacanta ku dhaqtaan waxaa soo qaadanaysaan leaf xoog badan waa inaad haysataan leaf oo weli waanu leaf waxaan jeclahay body shopka ah ninka aana haysanina leafku awooda ha sameeyo kabacdi waxaa soo qaadanaysaan walaale gloveskaas gacanta gelinaysaan it's so easy inaad gacanta gelisaan wax badan ma qaadanaysa waa gabdhaha kiimikaalka ama gacmahooda aad u liitaan ifahma tan kalena hadday doonaysa ama gabdhaha arooska ah oo raba inay jirkooda aad u nuuriyaan anugu runtii been idiima sheegaayo dadka raba inay gacmahooda xoog u nadiif noqdaan oo u ekaadaan wejigooda ama ayse ka duwaanin saunada markii ay tagayaan ha sameeyeen saunada waa samaysan kartaa biyaha waxaa ka dhigataa moor oo ah hot oo kale waad ka dhigi kartaa muddo badan baad gacmaha ku haynaysaa gacmihii qoyan marka gacmihii waxaan kasoo kacaya maxaa la jiray diet skin waxa ay dhahaan ama qolofta madow kabacdina waxaad qaadaysaa waxaad qaadaysaa haddaba cala qof xasad dad baan arkay anu xididada kasoo baxeen oo too much aan xoqi karin australia ha magaalade abaay victoria waa faadima waceysa waa 04 numberkeeda korbu ku yaala lula abaay waad ka helaysaa marka ood dhigaysaa muddo badan markay saa u ahaato aad haysata dar dad ku shaqaysan kartaa guriga waad samayn kartaa dadka suxullada madmadowle dad baa jira halkaas ilaa erida ay aada u madowdahay all runtii taragareeya please taragareeya qeybta muddo badan baan rabay inaan sharxo igana raalli ahaada inaan leyd idinka nimi kabacdi walaalaala waxaa ku dareemaysaan xataa haddii aad gloveska saarta oo aad rabtay inaa moor jirkaaga u cadaado waad ku dayn kartaa inta because iyada ma ahan wax kiimikaal oo problem kuu keenaayo gacmuhuna way ka fiican yihiin gacanta kale oo aad bay uga wanaagsan yihiin xataa maxaa loran jir waxaan kuaan la yaabaa marka aad ku dhaqatid gacmahaaga uma baahanaysid kareen inaad dusha ka marisid basta things aniga aan kula yaabay ay aada ugu wanaagsan tahay qeybta waa qeybta gacmaha ah marka aad saa ugu dhaqatid haddii aad ogtahay gacantaada inay aada u madowdahay markaasa ugu dhaqatid waxaad ka dareemaysaa marada markay saa wacad tahay saas marka aad tiraahdid anu melihi laano idayma abrufeyn karno laakiin wallaahi hadaa isugtaan oo kamerada idiinsu dhawoodaa xataa sid maaragtay saliida oo kaleba wax sulux stiil xataa weli jirkaaga waa smooth runtii taragareeya please taragareeyna kabacdina feedback ii sameeya oo facebook ii dhiga ama messenger ahaan iigu soo dira intaas iyo ku mahadsan tihiin qeyb kale jirta aan rabaday xataa biyihii marka aan sameeyey dufan bay leeyihiin mana aana marsan dufan because some always cystically when early morning you know the waqti banaan loo baxbaxo wax las mariyay ma jirto marka sahra habibti insha allah I will try the best way maxaa soo haray gabdhaha raba inay iscadeeyaan u daweynka ay joojiyaan please ka daay daweynka la'ana aniga waxaa isoo maray runtii waxyaabo badan waxa waaye stop gareeyay shaqsiyan i athira weeyaan gabdhaha raba inay rabaan in ay joojiyaan oo marka ay gabadha aan hadda waxay ugu tiri safiya iga raalahaada oo odagay ma jecla inaan gabsaarsa u xirto waxay igu dhaheen marka aan dawada joojino oo aan dawada aan iska dayno waxaan dareenno qolof anaa xal idiin helay xal basiid ah oo daweynkayga aad ku sii sugtaan samsam abakadada waa ka helaysaa haddii ilaahay raali ka noqdo waa lagugu keeni karaa meel allaal meel adduunka joogtid kasta oo ilaahay uu raali ka noqdo walaali waxaa sameynaysaan hal shay oo ah dadka leh
xasaasiyad baa leenahay dawooyinka ismirin jirnay ama qeybta ma aragtay dawooyinka ah xabaanu aad weliba qeybtan aada u madoobaata ama u noqdeen diigdiig oo kale ah, waxaa samaynaysaan hal shay keliya. Halka shay samaynaysa waxa weeye kumaankaanu kala soo qaadanaysaan, waxaa gelinaysaan biyo qandac oo aada u diiran, waad ku daynaysaan before aadan ku daynin saabuuntaana qaadaysaan oo aada radiseen oo aada ku darteen maytal wardena waxay u fiican tahay walaalayaal, wejiga aada bay u wanaagsan tahay. Waxaa samaynaysaa muqdishaha waa laga helaa, muqdisho iyo kenyaba waa laga helaa. Kenya waa keenay Switzerland, sacdiyo, maxaa la oran jiray Germany waa kaltuun, kenya waa xaawa, Denmarkana waa hani cali, marka Australiana waxaa weeyaan waa faadimo maxamed, allahuma salli wasalli calaa sayidina maxamed. Sweden waa nimco, Norway waa nasra, muqdisho waa bele. Marka intaas ma ku cirtaan gabdhaha raba inay kiimikaalka iska daayaan ama wejigooda u madoobaada ama dhibaato ay ka haysato jirka, dilis bahasha igu ogaada maalmo in dhawaabaan iyada waday. It's my favor kayga weeyaan, maxaa la oran jiray waxayna ku fiican tahay habeenkii marka aad seexanaysid ama maalintii intaadan meel banaan aadan aadin, in just waxaan ku oran lahaa aadin hadday kulushahay wejiga intaad dhaqdid banaanka u bixin, nightka wax ka wanaagsan male, kabacdina aad wejiga raaxaysid aad seexasid. Waxaan ku samaynaynaa kow saabuuntan oo aad radisay talaagadaa la geliyaa. Haddaa reer Muqdisho tihiin waddankiina uu kulul yahay, ka jooji dawada, ka jooji in yar aad habeenki marsankarta kusii xadaa talaaga 24 hours haysatinna waad gashan kartaa, because talaagad bay ku fiicanta markaad saa u qastid waa inaad talaagad gelisaa. Abaya Hargeysa waa kusoo qorayaa iga raali ahaad, Hargeysa waan ilaawa USS oo lagugu keeni karaa walaalo. Marka saabuunta waa softigaas waad rarnay, xalay noo radsaneed talaagadan gashanay, weliba anaga UK hadda uma baahni talaagad because waa qabow. Gabdhaha marka waxaa la hadlaya walaalahee oo ah intaa yara idinku filan, yani wax badan hadda day inta yara aan qolofta aan ka qaaday waa in yar, yani wax weyn ma ahan, just waxaa u baahan tahay mishinkan yar oo ah gacanta ah oo aanan muddo badan aadan xuqaynin oo ah geed yar oo aad u fudud, waxaa lagu sameeyaa daaiman cheeska ama karootka. Marka yaa hadalka idinku badin mar video inaan dheereeyo, just waxaa samaynaysaan qeybta wajigaaga ah wax weyn uma baahnid, xataa qeybta wajigaaga ah ayaad saas ku oranaysaa. ilaani maalmahan waxaan leeyahay lot hair baan meeshaan ku haystaa, marka aad maart kurtuka yar inuu kaa dhamaaday daasid wax weyn ma dooneys. Marka ballanaa idinka qaadi doono haddii ilaahay idinku 11-ka bisha saddexaad waxaan ballan ku leeyahay, maxaa la oran jiray waa maalintii haweenka, community baa la iga casumay. Marka waxaa idin tusitinaa si professional ah waxaan haysan doonaa abaay ganuusi baa la dhahaa magaceeda, anagaa naga helisa nasra qalbiyay waan mahadsan tahay. Marka wax badan ma ay qaadato marka waa ku daynaysaan daase, waad ku daynaysaan jeerad aragtay inay qalashay ayay kutusida maaragtay toobta oo kale ay ku toobtay, wax badan ma qaadato iyada sideedaba. Waxaan ka hadlayaa gabdhaha raba in ay jirkooda cadayn jireen, because qofka markuu cadayn jiray qolofbu wejigiisa uu ka qaadi jiray, qolofta markuu ka qaadana mararka qaarkood waxay noqon jirtay si ma aragtay oo aanan aad isleedahay ma aragtay waa inuu diirkii maalin kasta u qaadaa, waa ku samayn kartaa. Midda labaad waxaa ku samayn kartaan gabdhaha aroosyada ah oo walaalahay waxaan u sheegayaa jirka intay mariyaan ay ku daayaan ma aragtay ay ku qalajiyaan all the body, waxay soo qaadan karaan scrub ama qof baa ku xuqi kara scrub, amarka runtiina anuu scrub baan sameeyaa guriga aan ku samaysta ayaa jira, ana mar idin tusi doono, laakiin scrub baa jira uu keenay body shop, is so beautiful weyaan, maana hore aan arkay is so lovely, I know expensive weyaan bottle intaas uu la egyahay, is a 12 pound or 14 pound weyaan, laakiin it is beauty. Gabdhaha raba inay aroostaan ama aan
just ay doonaya advisor in la siiyo oo iskaraabyada madmadooga gacmaha kulee an waxaan arkay dadka dhroodaan halka madmadooga kulee it is lovely saabuuntan macaad iskraabkaasi u fiican yahay. Abay waa insha allah raaxo maalin baan ka hadlayay wejiga because ma doonay inaan brogramida waxa rabaa inaan xabad xabad u shaxro aan ka bedelo kuwii hore aan always aan isku madaxa gelin jiray. Marka saabuuntan gabdhaha wejiga leh had saabuunta u aragteen kalarkeygu kalay noqotay way gashay. Marka isaa u gashay wejiga ah waxaa samaynaysaa eerida isleedahay alleylehay haarta kaaga taal ama madowga kaaga yaala saabuunta ayaa waxaad samaynaysaa shukumaankii oo biyo badan ku jirto. Aniga maba raba inaan wada qooyo shukumaanka oo biyo badan ay ku jirto biyihiina inay qandaca faraha ku kool noqdaan. Abay maqlasho waad ka helaysaa bila wacaysaa nambarkiisa korbu ku yaalaa saabuuntan qeybta gabdhaha iscadeeya please kana joojiya please. Aniga gabdha waxaan tagay yani aan arkay caalamka jooga yani dhibaato badan baa haysata waa ka jircooda runtii waa ka jircooda shukumaanka waa qandac waynu biyo qandac u yeesha qandaca. Marka saasad ugu daynaysaa wejiga uma baahna inaad dhaqso ka qaadid biyo qandac waynu lahaada wayna waxna kaba qaadaysa wax weyn ma aragtay oo runtii dhibaato ah uma geysanaysid dhibaato uma yeelaysid wejigii. Maxaa loran jiray ma noqonayo weji damage leh dufan buu leeyahay kimikaal ma ahan at the same time mukaahil bigaraynayaa waxyaabihii aad ka sameysay oo wejiga aad ku dishay. Marka wax badan uma baahnaanaysa xataa muddo badan bay ku qoolaanaysa saabuunta runtii dhaqaal ahaan haddii aan ka hadalno gabdhaha walaalahay meel kasta ay joogaan. Marka xataa haddaa leedahay dufan halkaa ku leedahay waad ka qaadaysaa is so simple why it's not take you time walaalo ma qaadanayo waqti haddii aad isleedahay iyo wejiga ku madoobaanin oo daa'iman ma aragta hadda fiiri waata qeybtii aan mariyay so lovely weeyaan weliba erida aan mariyay waa very sensitive area ah oo ah inta dumarka soomaaliyeed ay ka bahdilan yihiin qeybtan saan ah. Ana qeybtaas waxay iga badantaa oyilka laakiin way igu fiican tahay hadhow insha allah aan samaysan doono haddii ilaahay raali ka noqdo. Qeybta waxaa ii soo hartay walaalahay oo rabo oo jecel qasilka ana dadka qasilka jecel baan ahay ana waxaan ahay dadka aada uga hela qasilka fiberkeyga waaye dadka ma aragtay xataa qabo ma aragtay jirkooda daraay badan leeyahay bliis imaqla in yar ayaad ka goynaysaa qasilka maytal wardi soo qaadanaysaa saliida gaazooni la dhaho anaga ahayna marbaan idin tusi doona insha allah 3 dhibcoodaad ku daraysaa waad ku walaaqaysaa wejigaa marinaysaa it's make you beautiful. Midda labaadna taasna mar dhowa inay sharxi doono insha allah maalmahan soo socda ah dadka aan rabay inay dawooyinka iibsadaan ama doonaya ana waxaan haystaa mask pink ah it's really expensive but it's my favorite keega ah wuxuuna leeyahay tight skin cimrigu qariyaa kaas baa markaa saabuuntaana qeybtaasna maalin kale idin sheegi doona ma doonay inaan halmar idin waalo by one baa idin doondayna insha allah. Markaa qeybtaasna waxaan u magacaabayaa tight skin insha allah hadii ilaahay raali ka noqdo oo aan ku sameyn doono insha allah meelo badan aan uga furan doono hadduu ilaahay ilmo bliis. Markaa ninkii su-aal qaba ha abowe MCNTO abu axmed miya mise nin inaag maqa waxaa tahay saabuunta kenya waa taala xaawaad wacaysaa xaawa nambarkeedu waxa waaye 254799431508 weeyaan hadduu ilaahay raali ka noqdo. اللهم صل وسل على سيدنا محمد واك وجهي هذا وحموده والله حموده ان لي تايت كريساس في استاغي واركيسان افتين كي قروح دو قيل دقصا ونسي مو وبهناني سي تايم بدل رنتي صابون تانا وحن كغه هلي ان غربا وحي اوت واي بو سو سار ويد انا دسك وحان هي فيري سلو وسعدا انا انا تاس بولوجايز ان اتس غا هاي ضبعي انا ما وحان اسك دوني ام قفي بو بلوكرين كارو شيء عن جعل هاينا النتيجة هدان كاكين انا مجعل انا شايفو it is lovely صابون ويان فاطمة أستراليا I think is in his soul this is my favorite ladies ويان
saabuunta really London insha Allah maalmo dhawaan xoog u keen doona. Hadda saabuunta ma aragtay waxay ku siinaysaa inay wajiga ku taagto dhalinyarada oo shabaabka ah ama ragga ama naagta ninkeeda isleh alleleh nabro badan buu qaybtan ku leeyahay. Marka uu xiranayo ha u qooshta talaagada ha u gelisa markuu qaadanayo jasa saxan yare u saari kartaa kabacdina marka uu mariyo ku xiran karaa. Wallahi really just try grey guys, cabdiqani try grey abu please. Haddii aad leedahay gar shaqo tagtay siiyo marka please ila taragareeya qaybtaas weyn oo ah qayb aad u wanaagsan oo really nimanka ka baabi'in doonta. Weliba ragga ma aragta timahooda intay halkan ku leeyihiin ku xiirtaan. Midda labaadna haddii aan Muqdisho aan ka dambeynin bisha afaraad haddii ilaahay idmo saalano badan baan rabaa inaan firi ku siino insha allahna bilan waxaan rabaa inaan dhaho u sheego haddii ilaahay idmo laanno odagayga wuxuu yuuscreen jiray a lot maxaa dhali jiray foundation badan ah oo very expensive ah waxaana kamaysan tiri jirin marka ila eega dhalinyaro badan oo soomaali u fiican saaloonadooda xabad xabad loo siiyo loo tuso qaybta shaqeynkara. Midda labaad waxay hayn kartaa mudi jireen waxay u sameyn kartaa laba boqol oo qof bay yuuscreen kartaa xabadaas because intaas yarba waxay ku filan tahay just intaasa ku filan jirka wejiga ama garka ama wixii aad qof ku qabsan karto. Marka Cabdiqani don't worry walaal hadaadan lahayn insha allah waad soo weynaanaysaa. Marka sacdiya kaabo abaayo wejigayga haaraha leh haaruu qeybahasna waan ka hadli doonaa hadduu ilaahay raali ka noqdo laakiin reer London wadal waad ka heli kartaa meel kastan kugu keeni karaa. Marka please waa mahadsan tihiin runtiin ma aanan filaynin inay boqol qofi daawo doonto in the morning 6 o'clock in the morning for United Kingdom. Marka please kulligeen waa idin salaame Fatuma you late lady you late marka insha allah Fatuma and please everybody and please ii sheeri karay videoga hadduu ilaahay raali ka noqdo. Maxaad oran jiray numberka Kenya abay numberka Kenya is Kenya I now how inay maanta fed up ka noqon doonta telefoonkeeda because so many people bay wait garaynaya meeshaas wa xaawo Bashiir Kenya 25479943 1508 weyan. Marka please ii sheeri kareya hadda way arkaysaa dhawanka si ii dhalaalaayo. It's lovely saabuun, it's lovely take you midda labaad xataa dadka sidoo kale leh way idii sheegay garka ama timaha laana dadka sometimes I love you Fatima xabiibti can moving easy way to take the haircut wajiga ku yaala it's normal things wa hadda noqdo waa aragteen meel kasta ka soo baxaan. Marka shower button was something is extra body ku imaada less by saga sameyn karta I'm just a showering with the sabun. Oh good Fatima. Marka way idin xiisay programming very difficult idin soo wada ah waxa idin soo wada love you more the possible habibti thank you so much thank you qali master ahmed and miss ahmed thank you حال أورينج راي اللهم صل وسل على سيدنا محمد وحيني صوت very nice show أو إن شاء الله أقول بالكرين كده أنتان please وهل بكرية ييجنا أو is change وهم سامعه ونقطة أنتو قريب to weight loss كأني عايز كان كوهاي استاد دائما whole body عربينا كهلا نقطة داكو وحربينا كهلا قريبة على وش مصلى الله سميه وحربنا قريبة هدمر كينا رارع هيها جمعها waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ala dhaho ganoosiga deep cleanerka waxaan rabaa inaan ka hadlo how aan u sameyn karnaa wiliin u tight gareysan karnaa waxaan rabnaa inaan ka hadlo si isaga joogjinti karnaa aan kaga hortegi karnaa gabdhaha dhalinyarada walaalaheena oo dhawaynka age code ay dilatay. Aniga habbi waxaan ku ahay runtii aan sheegaya maalmahan oo dhan waxbaan aruurinayay inaan idin sameynayo boor qoraalo tiro badan oo muhiim aad ka faa'iidaystaan gadaashayda ah oo noqon doono biisnillaah weekend gudihiisa oo bilowga ah. Aan ku jirno maanta ay tahay isniin Monday Tuesday ay tahay ha
كونتاكت اوكي وصو عيا فاد مركا دمي هي اباي هي صفيو بليز قرالك فيري هي فاد صفيه اباي صفيه شيخ علي اباي مره بينا موضوع كلك حلو مركا يرى علي هاو لكن هذا ورد وحينا إيه كرتوا إيه اللي فكرين كرتوا كصوي كرا أمرك أو حرمنا إن أنك هذا إنه قيبه رع رعك عمه وحرمنا إن أنك جو جينا قبلها ولا على حيجة أو أدو دلو تدوينك وتشيلو ده أدو بابا أدي عمره ده أمه ده very old نقضي وحرمنا درجة إن عن قيب أيجا نوين كسي نوع قيبها سيدي وجي يدو دقا لين لحاين رد باجرة حاريش رد باجرة جلكو ده عن دقالين رد باجرة إسو فيسكو ده ويجيها هربو رنتي إن أنا كهل بكرين أو قبل إنه يجوا كل بدو شو إنه بحق أصلا كران بكسر كنا فما على وحياة بدنا جديده بعدين ولا رنت سعبون حمود إلو تيجي أدوات كيس وحاجرة أن كهل دونا هدي إله إدمه أن قيب تهرجيس أن خاص وسين دونا هدي إله رعلي كان نقضه قبل حول على هي أو جانوسي أي كقعد هارها أي سو كوبت هارو وجي ويكون في سنعين أي سو كوبت قيب تحسن قيب ما كسين دونا مركا إن شاء الله every week لبا فيديو عن صور دقي هدي له رأيك نقطة لبا ذا قيب وط أيام وحن سمعين إن مالين كستو حكا كهلا يا قيب جوني سان أنا وحي أون كل سارة وكل سارة زحمدنا أي سن يجوب بضانين أنا الميل كست ما عرفت أنا قعدت قلنا أن أنا نقانين ما عرفت قف وحي هالمرة تأني بوب تمرك إن شاء الله هدي إلهي رعلا نقضان إذا لا يهد سنة خير قام إن شاء الله سيدو نوقف بلو ذي أمود السلام كان ميلي جوغان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.